madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi hoggaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyay maanta magaalada Buu-Hoodle. Boqolaal shacab ka kala yimid xaafadaha Buu-Hoodle ayaa kaga hortagay madaxweyne ku xigeenka meel u jirta magaalada Buu-Hoodle 20 kilomitir. Wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buu-Hoodle, wuxuuna kula hadlay boqolaalkii shacab ee soo dhaweeyay garoonka weyn Xabad Stadium. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buu-Hoodle iyo bara saabka gobolka Puntland, sidoo kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay isimada dhaqanka. Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin. Ku soo dhaweeyeenaa wasiiro elebeeno madaxweynaha dowladda Puntland. Marka dadweynihii wakaa odayaal culimo garaadada culimaa udiinta kulli wakaa soo waa kuwa dadkii soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xaaji Yaasiin Xaaji Xuseen Xaaji Yaasiin, oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, oo ay ka mid yihiin xildhibaano, oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii madaxtooyada. Waa wafdigii ugu ballaarnaa ilaa iyo dowladda Puntland intii la dhisay 20 sannadood. Waa wafdigii ugu ballaarnaa ee yimaada magaalada Buu-Hoodle iyo xarunta gobolka Cayn. Mudane madaxweyne, kala horeyn halkan isugu nimi 24 saacadood aan soo dhaafnay waxaa joogtay gobolka Cayn. Xilligii hore aad noo timid maydii hore waxay ahayd xilli xun oo xanuun jiro, abaarina jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin barwaaqaa, waxaynu ku jirnaa maalin rabadaana, waxaynu ku jirnaa maalin aad iyo aad u fiican. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee wato, waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, adoo ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Golaha shacabku waa muuqdaa, hadday tahay ururka haweenka, ururka dhallinyarada, isimada, cuqaasha, ciidamada qalabka sida, dhammaantood waa muuqdaa inay dad muwaadiniina ay caalankii Soomaaliya iyo Puntland ay kalkalooyin ku wataan. Alxamdulilah. Uu taagay waa mid Buu-Hoodle, warse mid ma nihin ree Buu-Hoodle maanta waa mid. Waa Buu-Hoodle, waa magaaladaad ku dhalatay. Soo dhawow, imbadan baanu ku sugaynay. Soo dhawow baanu ku leenahay madaxweyne. Madaxweyne, waa ka waraynaa hawshaad u socoto. Waxaan rajaynayaa waad aragtaa Buu-Hoodle, dadka waxbaa loo kala sheegi jiray, maanta hadal waxba tari maayo, dadka waxbaanu tusaynaa. Marka hore waxaan soo salaamayay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Khalikaas ayaan soo salaamayay, Buu-Hoodle soo salaamayay. Wuxuu yihi shacabka reer Buu-Hoodle fariin iyo Garsi, wax badan baa la yidhi, waa laga gabaday, waa la diidan yahay inaan maanta nin hadhay oo ah reer Puntland magac kastaba ha lahaadee, yaa anoo aan kala wadeg kala guraynin inaan qof walba rag iyo dumar uu farinta taagan yahay. Dhammaan dadweynaha barxadda nagu soo dhaweeyey waan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweyn goboeed baadna siiseen, Allah haydin siiyo. Waxay ahayd mid dhaqan idiin ah, mid caado idiin ah. Dadku waa arkaan meel kasta waa laga daawanayaa waxaan. Sidaa aad noo soo dhaweyseen Ilaahay, waxaan ka baryayaa inuu jannada laydinku soo dhaweeyo. Wax badan baanu soo noqnoqonnay, laakiin socodka iyaga maanta waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay awal siyaasad baa laga hadli jiray, maanta wax siyaasad la yidhaahdaanu ka hadlaynaa ma jirto. Qofku markuu isxoreeyo ee xor noqdo yuu wax ka hadlaa, waxaa ka hadlaa waqtiba looma hayo. Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya, waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaan niman. Iid Maxamed Cabdi, Star TV, magaalada Buu-Hoodle ee xarunta gobolka Cayn.